xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ka dooday xeerka shaqaalaha dowladda ayaa isaga waxa xildhibaanadaasi ay ka doodeen isla xeerkani waxana shir gudoomiye gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxana ugu horeeyay halkaasii furay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ee waxaanu halkii ka sii wadan doonaa doodeenii inta aanan doodda bilaabin mudanayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa mar walba inaynu ku soo dhawaano mawduuca dooda inaynu qodobadana u abaaro sida ugu kooban ee qodobadu aynu uga doodayno uguna waxtarka badan faallada badan aynu aad uga ilaalino talabaad waxaan adkaynayaa mudanayaashu inay ixtiraamaan mid walba saaxiibka ixtiraamo oo markuu doodiisa jeediyo aanu iska bixine uu dooda kala dhagaysto joogitaanka halkan uu xildhibaanku fadhiyaa waxay wax ka taraysaa inuu xogogaal u noqdo doodaha ka horreeyay ee la dhiibtay iyo waxa u baahan inuu wax ku biiriyo ama uu ku raaco inuu xogogaal u noqdo laakiin haddii isagoo xogmooga ah oo aan fadhigii hore iyo doodii hore joogin hadalkii la siiyo dee wuxuu ka bilaabayaa halkii kow laga bilaabay buu ka bilaabayaa marka waxaanu jecel lahay inaanu socodkana aad u yarayno waa loo ogolayay qofkii dan iyo xaajo u baxaya waa xildhibaanadu dad waaweyn oo majuura ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo mudan hawlna way u bixi karaan xaajona way u bixi karaan laakiin waxaanu isku dayaynaa inaynu yarayno oo inta aynu yarayn karayno hawsha aynu u fadhino si aynu uga gungaadhno xogogaal ugu noqono doodaha ka dhacaya halka kan aynu xogogaal ugu noqono inaynu maxaadada isku dayno inaynu maaratay qof waliba uu joogo oo fadhiyo haddii ilaahay raalli ka noqdo inaynuna iskaga raalli noqono doodu marba qofba meel bay ka soo gaari doontaa shalayto doodii waa lagu dheeraaday dadkii hadlayna way koobnaayeen waxaanu maleynayaa 17 qof mise 18 qof baa doodii ka qayb qaatay lambarka kale ayna sugayaana wuu badan yahay oo aad uu badan yahay halkii baynu ka sii wadi doonaa intaa kadib xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka dooday xeerkani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa qofka naafada waxa loo ogolaayay fuluska shaqo ee raylaha munaafadka iyo kuwa gaarka inay aad cilid ugu tahay masalan waxaan saa u leeyahay hadduu qofku gacanta midig qabo oo gacanta midig gwaaya maskax ahaanna u cafbad taa micnaheedu waxa weeya degretadu madaxweynuhu soo magacaabaya inuu diin ama uu leeyahay xubin wasaaradaha yaryar gobollada ku yaalla hadduu wax ka barnaanaada ha ku tirtamaan laakiin shaqaalaha miisaan kale ee boqolaalka gaadhaya waxaa laga qoraa caasimo waxaan soo jeedinayaa in imtixaanka caasimada haddii agaasimo waaxeed loo baahan yahay in dhammaan gobollada la wada gaarsiiyo oo imtixaanka gobollo ka wada qaad qaata waxaa jira cabashooyin badan oo ka imanaya qaabka shaqaalaysiinta iyo maamulka darajooyinka shaqaalaha hay-adan marka xeerkan guud ahaan waxaan qabaa inuu xadgudub ku yahay shaqaalaha oo aanta xuquuqdoodii u sugayn in si buuxda waxaan soo jeedin lahaa marka xeerkan in guddii ku haboon loo sameeyo ama loo diro si u waafajiyo xeerarka caalamiga ah ee shaqaalaha waxdooda brosijarka shaqaalaha lagu ganaaxayo oo nushkada laga eegayaa inaanu caddayn habka loo maraya ama cidda danaad noqonaysa eegaysa arrinkaa uu qofka shaqaala marka waxaa muhiima in la cadeeyo mararka fadhiisanaya ee ka go-aanka qaadanaya qofka ama la garaaco ama la eriyo inuu ay tahay wax waxaan u baahanahay inuu ku daro in la xaliisiiyo warbaahinta dowladda oo kale in marka shaqaalaha loo baahdo laga xayeysiiyo wasaaradaha lagu dejiyo suurta marka dadka loo tirtirsiiyo
مر علي دعال عمر شباش تلفزيون كبلشو مقالة هرقيسا قون مال اسلام اي فتوى مقبتا ويديمو ديني مدونيسا موبيل كاغا اناد كبرتو عشر ديني او اف صوماليا اسلام اي فتوى وحد كهليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو لغن كسوبان دعوين سوقر فتوى اما اسلام وندر هل شن ابر محاكو دبي استعمال سمتهل سيادو هشيد انترنت حواريس وسرايو محمير موقتا هنا تكو قوليسان كارتو ابال مرنو اي كميديهين قري دول يا هدية كلا أقالي سيدا موبايلو ماي فاي جيل أري ذهب لعاج يا إنترنت بلاشة هذا بس يا دوجا من نقطه طبعا ككون إيجو ليست استعمال أدقية شركة سومتل سيدا كهذا إنترنت يا إي ذهب كجشوب إي ذهب هديك هل إبر هل أفرجيس مسيب ونكسر